halkani waa warqaba TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa kamida maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaare hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya markii labaad ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uga baxay ballan qaad uu sameeyay waxana hadda uu ka qoomaynayaa dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku garab istaagay doorashada uu ilaa iyo hadda ballantii labaad uga baxay tan iyo markii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddaba maxaad ku ogtahay jagada labaad ee uu doortay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee hadda uu kaga guuleystay ninka siyaasad ahaan isaga kaga hooseeya waxaan eegi doonaa sababta keentay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ballanta kaga baxo iyo qoomamaynta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu diidmo qayaxan kala hortegay dalab xubno ka socday qaramada midoobay oo kula kulmay madaxtooyada soomaaliya ay horrigeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaana u muuqday inuu qaaday tallaabo ay ku farxeen shacabka soomaaliyeed isaga oo diiday rabitaankii cabdiraxmaan cabdishakuur oo xubnahan qaramada midoobay gadaal ka taagan islamarkaana doonaya in uu ka macaasho dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen iyo xaaladda adag ee xilligan ay wajahayaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudugna waxay si toosa u sheegeen in wadahadallo ay la bilaabayaan dagaalamayaasha al-shabaab xildhibaanada waxay ka soo jeedaan degmada cadaado ee gobolka galgaduud waxayna sheegeen dadkoodii in la barakiciyey dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuudna aysan u soo jeedinin dadkaasi wax u qabato taasna ay keenayso in markan wadahadal toosa ay la galaan dagaalamayaasha al-shabaab haddaba xaggee kula hadlayaan maxayse kala hadlayaan waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay dalab uu dhowaan u diray filla soomaaliya waxaana tan iyo markii dhowr bilood ka hor la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kaga baxay ballanqaadkii labaad oo uu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa hadda waqti camal la'aana waxa uu ku qaadanayaa oo aad u daran waddanka Turkiga waxa uuna danaynayaa in xil uu ka helo dowladda federaalka ee soomaaliya ballanqaad uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u sameeyey inuu u samaynayo ra'iisul wasaare xamse cabdi barre haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka oo isaga uu kala shaqaynayay ayuu durbo uga baxay kadib markii loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu yaqaanaa qosolka afka baarkiisa isagoo yaqaan siyaasiga isaga wax u taraya mowqifka adag leh islamarkaana ballamaha ay wada galeen sida tooska ah u fulinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar xubno siyaasiyiina oo isku beelay yihiin ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay wax ka weydiiyeen sababta uu dhowrka jeer ballanta uga baxay ra'iisul wasaarihii hore isaga kala shaqeeyay inuu guuleysto waxa uu sheegay haddii maxamed xuseen rooble uu qiyaanay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo isaga ra'iisul wasaare u magacaabay maxaan ka fili karaa aniga oo isagu igala shaqeeyay inaan noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda islamarkaana ballanqaadkiisa haddii aan fuliyo ma ka filan kara ayuu ku celceliyay dhowr jeer madaxweyne xasan sheekh maxamuud in uu aniga si toosa iila shaqaynayo waxaanse cabsi weyn ka qabaa ninka munaafaqada ku sameeyey ra'iisul wasaarihii isagan loo magacaabay ninka u magacaabay ee madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa inuusan aniga wax wanaagsan ii samaynayn taasina waxay kaliftay in maxamed xuseen rooble hadda uu shaqo la'aan la daala dhacayo gudaha waddanka Turkiga waxaana lagu arkay isaga oo ku sugan meherada lagu shaaxo oo waddanka Turkiga ah jagada ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu ka dalbaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu u magacaabo balse uu ka soo muuqday siyaasiga kale waa ergeyga gaarka ah ee ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya maadaama cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isaga loo fuliyey ballanqaadkiisi u ahaa in loo magacaabayo ergeyga abaaraha si uu dhaqaale uga sameeyo maxamed xuseen rooble xilligii la magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur waxa uu isna u dalbaday in loo magacaabo ergeyga ganacsiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya jagadaasi waxaa loo magacaabay wiil uu dhalay senator cabdiraxmaan farole oo u muuqda markan inuu gacan ka helayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud farole oo dhowaan la kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u sheegay inuu kala shaqaynayo sidii xiriir wanaagsan uu la samaysan lahaa dhankaasi dowlad goboleedka puntland farole ayaana dhabarka u ritay wax walba oo la xiriira wadahadallada puntland iyo dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana waxa uu ina farole ku abaalmariyey in xilligan uu qaato kursigii uu doonayey
ra'iisul wasaare oo horey xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble maxamed xuseen rooble ayaa hadda waxa si weyn sida saaxiibadiisa siyaasadu ay sheegeen uga qoomameenaya inuu ka soo horjeestay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo isla markaana uu la galay dagaal siyaasadeed oo muuqda dhanka qabiilka inuu ku qotomo haddase waxa uu sheegay in raali gelin uu siinayo walaa aan loogeyn madaxweyne farmaajo iyo halka uu kula kulmi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuudna markii ugu horeysay ayuu si toos ah u diiday arrin uu gadaal ka riixay cabdiraxmaan cabdishakuur oo dhowaan shaqadiisa la soo koobay kadib markii dhowr jeer lagu eedeeyey musuqmaasuq cabdiraxmaan cabdishakuur oo rasmi ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada waxa uu booqday waddamo badan oo reer carbeed ah lacago kala duwan ayuu halkaasi ka soo qaaday mana jirta ilaa iyo hadda cid la gaarsiiyo oo dadka abaaruhu ay saameeyeen taas beddelkeeda markab laga soo raray dhankaasi waddanka Imaaraadka Carabta isla markaana loogu talagalay dadka xaaladaha adag ku jira ayaa la isku qabsaday isagoo ku soo xirtay degada Muqdisho markabkan waxaa si toos ah isugu qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi haweeneyda u dhaxda wasiirkii hore ee arrimaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ahaana madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guule oo xildhibaan iyo wasiir ba iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur rasmi oo ah ergeyga abaaraha ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud siyaasiyiintan waxay kallifeen in muddo toddobaad ka badan markabkan uu ku xirnaado dekedda muqdisho iyadoo aysan jirin wax laga dejiyey oo loo adeegsaday amaba loo gudbiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ugu dambeyn safaaradda imaaraadku waxay dacwad u gudbisay dhankaasi xafiiska ra'iisul wasaare xamse cabdibare waxaana halkaas tegay xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la wareegay deeqdaas taasoo kalliftay in ugu dambeyn ra'iisul wasaare xamse cabdibare uu hoos u dhigo awoodda cabdiraxmaan cabdishakuur rasame waxaana la magacaabay guddi arrimaha gurmadka abaaraha oo ka shaqeynaya dadka iyo sidii loo gaarsiin lahaa gurmadka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa isaga lagu soo koobay shaqadiisa inuu soo indhaindheeyo goobaha abaaruhu ay ka jiraan isla markaana madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddigaanba uu la wadaago xogaha hadba halka abaartu ay marayso hadda si uu shaqo kale u helo waxa uu gadaal ka soo riixay xubno qaramada midoobay ka socdaa oo iyaguna doonaya in dhaqaale ay ka sameeyaan abaarta waxayna madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka codsaday inuu ku dhawaaqo in xaaladdii ugu dambeysay ama xaalad halis oo abaara dalku ku jiro xaalad degdegana abaaruhu ay geliyeen balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo faansan meesha sarta ka qoruntay waxa uu si toos ah u sheegay inaan lagu dul ganacsanayn dadka abaaruhu ay saameeyeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugna waxay si toos ah u sheegeen in ay hadda gorgortan siyaasadeed iyo wadahadal la galayaan dhankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab xildhibaanadan ayaana waxay si cad u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay si toos ah u dhumiyeen maqaamkii dadkan sidoo kalena ay iska iloobeen cada kibir baxda iyo deegaano kale oo cadaadaha hoostaga Al-Shabaab ayaa waxay bumbooyin ku xireen ceelashii iyo sidoo kale barkadihii biyaha waxaana dadku ka soo hayaamayaan deegaanadaasi cada kibir iyo baxdo waa meelaha sida tooska ah loo bartilmaameedsanayo waxaana deegaanadaasi dhaqdhaqaaq baa xalli hadda ka wada Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxay go'aankeedu go'aanka ay qaadatay u noqday in war qoraala oo calaacal u badan ay soo qorto ma jirto ilaa iyo hadda wax cududa oo la gaarsiiyey dadkaas cadaada ayaana marti gelinaysa dadkii ugu badnaa oo aagagaasi biyo la'aan uga soo barakacay warka warqaba TV-na waa intaasina badgeliyo.